xaafadaha iyaab oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boorama ayaa waxay in muddahaba ka jirtay wada la'aan, taasina waxay keentay in mararka qaar aysan u tallaabi karin magaalada inteeda kale. Sidaas oo tahay, haddana waxay si iskooda u bilaabeen barbilowga wadda isku xidhaysa Boorama iyo xaafadda. Maayorka magaalada Boorama iyo hareere socdaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay socdaal ku tageen xaafadaha iyaabay si ay u soo arkaan dhibaatooyinka aasaasiga ee halkaasi ka jira. Waxaan ugu horreyn halkaasi ka hadlaysa markaana u mahad celiyay maayorka iyo xildhibaanada la socday. Qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda haya yaabe waxaan ay sheegeen leenahay maayorku waa maalintii koowaad uu noo yimaado isaga oo haya xilka bil keliya. Maanta ayuu noo yimiday, wuxuuna ka furay beesha haya yaabe. Afartii irdood ay ka xidhnayd ayuu mid u furay. Hawada way ka xidhan tahay, biyaha way ka xidhan tahay, waddada way ka xidhnayd, caafimaadka way ka xidhan tahay. Maanta isagaa noo yimiday, isagaa waddadii naga furay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadkana inay noo keento xanaanada iyo dhakhaatiirtii. Waxaan u ducaynaynaa Saleeban Xasan Xadi, Ilaahay waxaan leenahay cimrigiisa ha raajiyo. Isaga oo bil keliya jooga ayuu noo yimiday, uu naga ajiibay waddadii, uu nagala wareegay. Waana ku mahadsan yahay loo dhiibay inuu na hor yimaado uu tallaabadii waddada ku tallaabsado. ilaahayna ha ku asturoonu leenahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sidaa aad noogu timideen adigii xulufadaadi tallaabadaas ilaahay ha idin barakeeyo. Celinayaa mahad ilaahay ha ka deeqo cimrigiisana Allah ha dheereeyo. Markaa kadib waxa weeye isaga oo maanta xilka qaaday oo ugu horeyso tallaabadii dhibaatadii ay qabtay hayaaba ay damaqday. Hadday wada la'aan tahay iyo hadday dhibaatada ku jirta biyala'aan hadday tahay iyo hadday dhakhtar la'aan tahayba ay damaqday, uu ka xanuunsaday, uu ka seexan waayey, uu nala tallaabsaday baan ugu mahad celinayaa. Dhankooga iyagana waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayorka magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi oo isagu sheegay in waddadaas ay dhisi doonaan, waddooyin kalena ay banayn doonaan. Way socotaa maayorka caasimadda Booramana runtii maanta isaguna annaguna garbihiisii aan nahay oo xildhibaanada ku helinayno waxaanu la garab taagannahay halkan iyo meelo ka badanba insha allahu tacaala inaanu wax ka qabanno oo waxa weeye waddooyinka meel walba xidhmay inaanu wax ka qabanno oo waxa weeye anana ku taageerno runtii waxa weeye bulshaduna waxa ay qabsanaysay wanaagsan aanu ku taageerno. Intaa in ka badan looma sii adkaysan karin runtii xaafad kasta iyo dhibaato kasta oo jira tana ka mudnayd. Maanta waxaanu ansixinay kalfadhigii golaha deegaanka ayaa furnay, waana ku ansixinay hayay waddada haya yaaba in laami laga dhigo oon furno intaa ka horeysana ha shaqada la sii wado. Waddadan iyo saddex waddo oo kale haya yaaba usoo tallaabaya waanu furaynaa mideedii ka hooseyso haddii Ilaahay dhaado. Wadada halkan caafimaad ee taalla iyo ta wadda la'aaneed iyo taa leerka waddada aynu samaynayna habeenkii waa mugdi. Shirkadaha waxaan ugu aan amar ku siinaynaa layrkii security-ga ahaa inay waddada ku xidhaan oo meesho in la maro iftiina habeenkii haddii Ilaahay dhaado. Magaalo way ka goonayd berigii hore waan ogaa. Sidaas awgeed baan idinku soo horreysiinay, waana ku mahadsantihiin sidaa idinkuna isku xilqaanteen ed xoogga ugu biirsateen. Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.